Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyay geeridii ku timid Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cumar Saalixi oo uu ku tilmaamay dadaalka marxuumka uu ku bixiyey kiiska dacwadda ee Badeena kaas oo horyaalo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Wuxuuna tacsi tiraanyo leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cumar Saalixi. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guule Qadar oo warbaahinta la hadlay kana mid ah mas-uuliyiinta dowladda ee ka tacsiyeeyay geerida marxuum Maxamed Cumar Saalixi ayaa ka sheekeeyay taariikh nololeedka marxuumka. Maxamed Cumar Saalixi oo ahaa khabiir Soomaaliyeed, nin muwaadina, wadani dal jecel, karti badan, xirfad yaqaana, xilkas ah, garasho badan, daacad ah, af iyo adinba ummaddu ka nabad gashay. Maxamed Cumar Saalixi aniga intii aan xilka hayay 4 sano dheeraad hadda oo aan Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka ahaa ayaanu isnaqaanay, waxaanuna aad xidhiidh dhow u sii yeelanay intii shaqada dacwadda badda aan anigu qayb ahaan inaan hogaamiyo kusoo biiray dhammaanteed. Maxamed Cumar Saalixi wuxuu ahaa raggii bilaabay ee qaabilsanaa gudbinta dacwadda, khibrada iyo aqoontana u lahaa arrimaha badda iyo xuduudaha. Nin dadaal badan oo karti badan ayuu ahaa. Ugu yaraan 2 goor ayaan wada tagnay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo tii ugu dambeysay aanu ka wada qayb qaadano labadeeduba aanu soo jeedino ku lahayn. Intii u dhaxaysay muddo 2 sannadood iyo dheeraad, ku dhawaad 3 sannadood ahna, waxaanu si joogta ah uga shaqayn jirnay gudbinta qoraalada iyo dacwadaha iyo ka jawaabidda wixii hadba nala soo gudboonaada ee dhinaca kale ee Kenya ka yimaada oo maxkamaddu aynu soo weydiiso. Nin dal jecel buu ahaa. Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cumar Saalixi waxa uu ka mid ahaa dadkii dadaalka ku bixiyey kiiska dacwada ee Kenya inagala dhexeeya, kaasi oo hadda horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adiga oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.